دوق عاصمة هرقيسة عبد الرحمن محمود عديد سلطيكو أيا مانت مركي يوغو هريسة كهالي دقموين كقار مارمي لصور دافي كور دواقي عشور توجين إيو لبا ماير مالمي لصور دافي لقا دواقي مقالة هرقيسة تستوكا كهالي يا وحا كهالي يا عين كهال دقموين لما يشيغن دادكيان لقدم بيقلين أفا قفا ميل سويمد أيا شيغة يو شعبية ددوينها يو أضياشا يو سامي سامين adnow xan kulay adiga waka habunbuunino habalbalaarinne waxa weeye niman gafay weeyi waa niman sharciiga ku gafay waa niman dawladnimada ku gafay bay toola nin baa iskoon doolin gitaa fariista madaxweynaanahay jalan ciidan baanahay wasiif baanahay taasina socon mayso wixii sharciigu ka qabaan aanu sheekh muwaag waa ka gixisan ma lahayn laakiin cashuudiidkan ku diidana qodobka cashuudiidka ayaan ku diidana laakiin dadweynuhu si kale u safarisa kagaan sheekh muwaag waa glass midkaygii madrasada 30 sano aanu isna qaanaa قضب كانوا كم يدينيو لكن سانو قضب كعشو ديدك كو قهن ديستوك أيان كان ليون لها هاي ده أمنو هذا وقلا ما كان لها واحد شتاء ودوي إنك قاع ما كان لسمينا يوم ما كان لم سمينا يوم ودب ببليشن إنت على يجي شو هو حافظ محمود هيبة إن لا يراه ده ودم مال إلا ما رسا سمي وحكاه رسا وحنو يجنا ببليشن كا يدات كا يكاتو جوجا أيان ويجنا لبادي ودوي ودم بيه لسميه هكيسه waxa laga sameeyay imka maxamuud haybeeyo oo waa ta jamaacada iyo maxamed muuga oo ah tabaalkii muxuu ahaa in tawashadaha markaati qofki binaadmigay u jeeday leh geesta kale maray warbaahintu wax ka weydiisay wax qabadkii maayirka intuu talada hayay ayaa waxa uu ku jawaabay mar kale sida tan horta wax qabadadeedu iyagoo fidsan de sanadka dhamaadkiisa weyn maagnaayo weyn sii deyn doona binaadmigana qof shaqeynaya un baa la dhaliila qof aan shaqeynin dhaliiliba ma taalo laakiin qofka la dhaliila waxa weeye waa qofka la shaqeynayo maanta waxaan qabaa intaas oo 100 km baan sameynay iyadoo practical aan waan soo bandhigi doonaa waa markii koobaad ee laga sameeyay magaalada caasimadda aanba Soomaaliland ba wada asfal lagu dhigo anaga ka wahayn dibdemisna anaga ka wahayn waxa weeyaan imka mashruuca JSK ugu sareeyay doona ee aki doona ee dhawaan dhamaan doonana insha Allah ta'ala safuuradoodii socdaan iyo ee government-naan ku shaqeyno intaba anaga de soo kordhinay waxaan qabaa waxa weey intaas oo sariibadood iyo intaas oo muxuu ahaa waanu dhisnay waxaan leeyahay dadku dhaliishu waxa weey markaad wax qabataa lagu dhalinayaa midna dhalinyartan leeyahay ha noqonina hubkii la isticmaalayay odayaashu ma ogola dhaliyar baa la doorto waxa ma qabanaysa koonansa kuumana sheegay oo midna waa sheegaya dhaliishu way jirtaa waxa weeye ma oran karno baahiyaha aad sawoo intay naga hoysay ba 100 sodon magaysa wadooyinkeeda inay ka fakaraysay waxaan leeyahay de maalmo maalinta ka dambeeyay waxba la sii dhis doonaa waxba koodi doonaa waxba laga ji doonaa insha Allah taala deganijiyada iyo istadigoogi la wato markeenu deganijiyada samaysan bay wadan inoo hagaagaysa marka taana ma oran karo yaana la dhaliilin waxa weeye dhaliisha iyo wax isu sheeg waa gooni laakiin sharciyada in lagu yimaado waa wax amiin ahmed saxardeed مقبعيها رقو حرتها جي تي ان تي في مقالة هرقية.